السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال ميل كستاد عالم كتشوكتان كسو دواذا برنامج كاني وحقبض وانو آلا وهل كانو كلا انو حلقة صحيلقة انو كلا دينسو مرينترني هوادا هي تلافيشن كاسو مالي ساد حرونتي سا مقالادا بيميهام انيقو احب رساء قصل وحان كعدو دارنا يا بريه لصودا في وانو برنامج كاني سوقو ايمان سفراتشري اوغاد وحان دلال الله مرلا بعد يو سودا ويو عن een barnaamijkeena wax qabad galabta waxaanu ku soo qaadanaynaa sida aad aalaban uga barateen oo aanu xil walba ku soo qaadan jirnay gobollada kala duwan ee Soomaaliya qayb ka mid ah wax qabadka bulshadu ay qabteen shakhsiyaadka aan isleenahay bulshadeena hormood bay ka yihiin oo way mudan yihiin in barnaamijkan oo kale lagu soo qaato galabta iyo barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa isbeddelkii dhawaan ka dhacay deegaanada Puntland oo ay dad badan oo ka mid ah dadka deegaankaas ku nool iyo Soomaalidaba ay dhagaha iyo indhaha ku hayeen bal waxa ka soo kordhi doona isbeddelkaas la sugayay oo hadda lagu guuleystay iyadoo 8 January lagu doortay magaalada Garoowe madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tiimka hoggaaminaya dowladan madaxweyne ku xigeen Cabdixakiin iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxaan barnaamijkan galabta igana kala qayb garaysa inagoo mar walba ku fiirin doona Puntland iyo waxa ay mustaqbalka higsanayso 15 sano ay soo jirtay wixii ay soo qabatay waxyaalihii ka dhimana waxa mustaqbalka la isleeyahay waa lagu hiran karaa waxa ummadda Soomaaliyeed ka baran karto waxa shacabka reer Puntland ay ka doonayaan dowladda waxa laga rabo waxaana kala qayb galaysa rugcada inuu wada garayno siyaasiya waa murwo casho geela diiriye oo runtii aan ahayn magaceedu mudina ku cusub yahay lagana wada garanayo deegaanada Soomaalidu degto gaar ahaan deegaanada Puntland murwo casho geela diiriye waxay ka mid ahayd aasaasayaashii Puntland waxayna ka mid noqotay golaha baarlamaanka Puntland iyadoo markii dambena noqotay wasiiradda horumarinta iyo arrimaha qoyska ee Puntland casho geela waxaa inta badan lagu xusuusanaya ama lagu yaqaanay inay qayb ka ahaato runtii dadaalada ka soconaya Puntland iyo deegaanada kale Soomaalidu degto intaba waxay lagu qiimeeyaa inay ka mid ahayd barbaarayaashii dhalinyarada hooyooyinka iyo bulshada rayidka intaba murwo casho geela waxay xilka wasiirnimada iska cashisay 15 bishii 9aad 2012 iyada oo sheegtay sababta ay xilka isaga cashisay inay tahay bal inay fursad siiso da'yarta ama dhalinyarada Soomaaliyeed u hamuuman ama u ooman inay dalkooda u shaqeeyaan iyadoo sidoo kalena bulshada deegaankaas ku nool runtii aad ugu xumaadeen iscasilaadeeda balse ballan ku qaaday inay u shaqeyn doonto haddii ay dowladda ka tirsan tahay iyo haddii aysan ka tirsanayn intaba haddaba murwo casho geela waxa ay qayb ka noqotay geeddi-socodkii ama dadaalkii loogu jiray in la helo isbeddel oo ay deegaanada Puntland ka dhaca taasoo dadka inta badan deegaankaas ku nool ay runtii dadaal dheer u mareen iyagoo waqti badan ku bixiyay maal ku bixiyay naftoodana ku baxshay qaar ka mid ah ku waayay aan iraade casho waxay ka mid ahayd dadkii u istaagay in isbeddelkaas dhaco markii dambena ku guuleystay oo dadkii isbeddel doonka ahaa ee halkaas ka dhacay waxay ka ahayd qaybtii lixaad lahayd ee ka dhex muuqatay waxaana ku qiimeeyaan dadku runtii xidi ka dhex iftiimaysay marka la eego dadaalka ay u gashay sidii ay si qurux badan ula wareegi lahaayeen madaxda cusub ee loo doortay inay deegaanka hoggaamiso iyadoo markii dambena noqotay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladii caleemasaarka madaxda cusub ay kula wareegaysay xilka casho geela diiriye hadda waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxayna ka qayb qaadanaysaa barnaamijkan casho marka hore ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah Somsad gaar ahaan barnaamijka waxqabad marka xigta bal warbixin guud naga sii doorashadii iyo dadaalkii ka dhacay Puntland isbeddelkii muddada la sugayay xaaladda meeshay hadda marayso iyo bal sawir guud sida jawigu haddaga yahay bismillah raxmaan raxiim walaalaadi aad baa umahadsan walaalaadi aad baa umahadsantahay marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan salaamo telefishinka Soomaali Sat oo muxuu ahay caawa doodan barnaamijkan loo daadihinaya iyo nasan yaqaanadaba
waxaan kula rabaa inaan salaamo umada Soomaaliyeed meel kasoo joogto. Waxaan gaar ahaan iyada u salaamayaa dadka reer Puntland iyo intii dhageysanaysa oo dhan. Aad baad u mahadsan tahay faallada aad iga bixisay. Walaal, waxaan rabaa inaan muxuu ahaa inta aanan hadda su-aashaas aan xoog hoos ugu gelinin in aan xoogaa yaro arada ka horumariyo oo ah isbeddel ayaa afkada naga dhawaajiyey waxaad aragteen ama ka aragteen idaacadaha ama maqaal ahaan aad u maqasheen ama indhahaan baad u aragteen inay jiraan dad badan oo aada u badan oo reer Puntland gudaha iyo dibaddaba joogo isbeddel raadinaya. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo marka ugu horreysa, isbeddelkii la raadinayay ma uusan ahayn laba middoodna ma ahayn. Midda koowaad waxa weeye, ma ahayn in laga waday waxqabad inuusan Puntland ka jirin. Waxqabad waxaa Puntland ka jiray fiican oo sanadka sanadka ka dambeeya ee soo kordhaya ayaa ka jiray. Midda labaadna ma uusan ahayn mid lagu diidanaa hogaanta la dhexeeyey iyo muxuu ahaa hogaankii guud ahaan. Wuxuu ahaa mid xoogaa yar lagu dhaliilsanaa in hadafkii Puntland loo asaasay oo 15 jirsaday aan weli aad u gaarinin. Waxyaabo badan oo loo baahna in la gaaro aan weli la qaban. Waxyaabahaasoo runtii ay ka mid ahaayeen, midda koowaad adeegii ama muxuu ahaay federalismkii oo aan la gaarsiin muxuu ahaay deegaanadii fogfogaa iyo tuulooyinkii iyo ilaa miyigii oo aan sidii karno adeegyada guud waxay ku wada koobnaayeen magaalooyinka waaweyn keliya inay ku koobnaayeen. Taas waxay ahayd xoogaa arrin la rabay in ay sii iftiinto oo muxuu ahaay hore loo sii gaaro. Waxaa kale oo xoogaa iyadana la tabahayay khayraadkii laftirkeeda Puntland meelaha waddanka aanu wada naqaano oo ugu khayraadka badan ayaa waxaa la tabay inaan khayraadkiisi aada looga faa'iidaysan, taasoo keentay in dhalinyaro fara badan oo ama jaamacadaha ka baxday ama dugsiyada ka baxday ama soo ahay shaqadoon ahayd ay fursada ka heli lahaayeen haddii khayraadkaas soo saari lahaa. Iyadana waa la tabayo waxa ahayd mid isoo dedejisay in isbeddel la doono. Midda labaad waxay ahayd kaabayaashii dhaqaalaha oo iyaguna ahaa wadnihii isku xirahayay ilaa iyo tuulada ilaa iyo meelaha fog ilaa iyo meelaha la rabay in dadka uu reer Puntland ay degan yihiin ayaan iyagana wax badan aada laga qaban oo wala tabayey. Waxyaabihii kale isbeddelka loo rabay waxaa kamid ahaa cududda diyaasbarada oo aan laga faa'iidaysan. Dad badan reer Puntland ayaa jiray oo la rabay in aqoontooda laga faa'iidaysto, xirfadooda laga faa'iidaysto, dhaqaalahooda laga faa'iidaysto oo mararka qaarkood dhaqaalahooda inta badan geliyeen waddamo kale. Iyadana waxay ahayd waxyaabihii runtii la tabahayey. Waxaa kale ugu weynaa iyadana barnaamijka dimuqraadiyeynta. Waadax waxaa jira barnaamij dimuqraadiyeyn oo dowladdii maxaa u dambeysay Sir Cabdiraxmaan uu bilaabay oo dhiciisoobay oo lagu horyimay. Sababtuna waxay ahayd ma ahayn dimuqraadiyeedii laga hadlayay. Dimuqraadiyeedii laga hadlayay waxay ahayd mid la bilaabo waqti fiican, laga soo bilaabo tuulooyinka, degmooyinka la soo gaarsiiyo, gobollada la soo gaarsiiyo, dadku wada fahmaan, cid walba si rabitaankeeda ku doorato, cid walba rabitaankeeda xisbiga ku furato, cid walba rabitaankeeda ku raacdo, iyaduna ma uusan hirgelin. Marka intaas iyo inaayo kaloo aan hadda is wada koobi karin markii la gaaray ayaa waxaa la arkay amaa loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelku waxa ku wadnay isbeddel muxuu ahaayey waxyaabahaasoo dhan fiiriya oo wax ka qabta. Taasaa horta walaal isbeddelka keentay. Waana mid aan rabay inaan muxuu ahaay dadka ee reer Puntland aan fahamsiiyo in aan ahayn ujeedadu aysan ahayn in afdambi la sameeyo ama dowlad jirtay oo shaqaynaysa oo wax badan qabatay muxuu ahaayey shaqadeedii la yidhaahda isbeddel baa la rabaa oo Puntland kow laga soo bilaabo. Marka waxa weeyaan isbeddelku wuu dhacay. Waxaa isa soo sharaxay dad badan oo reer Puntland oo runtii dad badan oo sharaf badan oo aqoon-yahanno badan ku jiray oo madaxdii hore ku jirtay oo runtii maanta la oran lahaa Puntland looma kala maqneyn. Islamarkaas Ilaahay wuxuu noo dooray, mid buu nooga dooray oo ah mid hadda maanta hogaanka kusoo baxay waa Doctor maxaa Professor Cabdiweli Cali Gaas. Marka Cabdiweli Cali Gaas, waxaanu ka rabno ma aha yacni in aanu isbeddel baan rabnay oo isbeddelkii meesha aanu uga harayno ma aha. Kow waxaa laga rabaa Cabdiweli waxa waaye in waxyaabihii la tabahayay oo dhan uu gaaro ayaa laga rabaa, waan isbeddelka u dalbannay. Midda labaad waxaa laga rabaa waxa weeye in uu muxuu sii wado wixii hore oo jiray iyo waxqabadkii hore oo jiray iyo hawshii hore uusan jirtay aysan noqonin, macnaha mid banka uun noqoto inaysan noqonin. Laakiin siduu ku gaari karaa waaye su-aasha la isweydiinayo oo runtii haddana aad weydiisay, sida uu ku gaari karaa waxa weeye in lala shaqeeyo oo dowladdu la shaqeyso oo muxuu ahaay shacabka reer Puntland hadday joogaan dalka gudihiisa iyo hadday dibaddiisa joogaanba ay la shaqeeyaan. Midda labaad waxa weeye in lala xisaabtamo oo waxaa la dilay oo hadda maanta aan dhaliilaha u muujinayna waxay ahayd runtii shacabku aada iyo aada bay uga seexdeen oo waxyaabihii la tabayay oo dhan aysan cod dheer ku sheegin, hore ugu sheegin, dowladdana aysan ka dhiganin mid maaragtay
ka baqda shacabkeeda ama shacabkeedu ugu gaansanaato. Marka waxaa loo baahan yahay dawladdan oo runtii ku timid isbeddel loo wada istaagay in lala xisaabtamo oo loola xisaabtamo sida uu muxuu ahaay dalay muxuu ahaay qaabkii qaab dhaqankii dadka loo dhaqmayay dadku ka wada qayb qaataan daldaloolooyinkii la fiirinayo dan loo wada gaaray ayadana waa loo baahan yahay. Midda kale loo baahan yahay waxaa weeye in waqti la siiyo. Haddaan waqti la siin oo maantao kale marka la doortay oo isan bil gaarin oo muxuu ahaa transition lasoo maray oo muxuu ahaa wax kasta markay isbedelaan waxay leedahay waqtigeeday leedahay aan waqti la siin iyadana waxaa imaanaysa in muxuu ahaayey aan la gaarin waxyaabihii aan filaynay oo dhan. Midda marka waxaanu leenahay haddii aan su-aashaas intaas ku soo koobo waxaa loo baahan yahay in aanu maanta indhahayagu furnaadaan in aanu tallaabo tallaabo le waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland waa dhay anugu buug baan qoray la yidhaahdo waay aragnimadayda 15 sano ee siyaasadda Puntland. Buuggaas waxaa laga yaa dadda inay isyidhaahdaan macnaha sheegsheegiisu ma badnaa meelo badan nama gaarin. Buugga waqtiga uu taagnaa oo loo baahnaa waa maanta. Waqtiga aanu qoray maanta buu ahaa maxaa yeelay jiftaro ka mid ah ayaa waxaa ku yaala dhammaan dib u dhacyada Puntland ku dhacay oo dhan iyo mid walba ciladii keenta iyo sida loogaga bixi karo. Waxaan jecelahay inaan laanjigareeyo oo weliba dowladda xukuumadda iyo ruuxa golaha wasiirada oo jooga aan ku laanjigareeyo inta dhibaato oo jirtay iyo sababaha keenay iyo inaan lagu noqo khaladkii hore sida loogaga bixi karo. Midda labaadna waxa waaye in aanu dabagalkaas aanu noqono korjoogayaal. Anigoo kale hadda waxaan kamid ahay dadkii hadda aan ka qayb gelin dowladda oo hore u sheegay inaysan ka qayb geli doonan fursad dadka siin doonaan. Laakiin waxaan u taagnaan doonaa in aan muxuu sidii aan dowladdii hore iyo xukuumaddii hore aanu isbeddel uga raadinay tanna haddii ay ku kacdo khaladaad ama meelihii aanu ka filaynay aysan wajihinin ama muxuu ahay dib u dhac keento inaan iyadana muxuu ahay barteedii aanu aragtay xisaabtankeeda iyo la talinteeda iyo la shaqaynteeda aan badino. Aasho waqti baan kaa siin doonaa bal inaad buuggan iyo taariikhda aad bulshada u soo bandhigaysid inaad warbixin naga siisid waqti baan kaa siin doonaa. Runtiina waa su-aal muhiim oo isweydiin mudan hadalhaynteedana way leedahay buuggaas aad qortay iyo taariikhda aad ku soo dhex jirtay xilligii aad siyaasadda ku soo dhex jirtay hadda deegaanada deegaankan Puntland iyo Soomaaliya intaba khaladaadka dhaca dhanka siyaasadda ah bal in wax laga barto mustaqbalka balse adigu waxaad ka mid ahayd systemkan hadda Puntland ka jira dadkii ilaa iyo bilowgiisii kusoo dhex jiro gacanta ku hayay waxaad ka mid ahayd dadkii runtii lasoo jaanqaaday ilaa dhismihii dowladnimada ilaa 15 jirsashadeedii Puntland oo la oran karo dad badan ay rajaynayeen inay noqoto xilligii ay dadka deegaankaas ku nool ay 15 sano kabacdi dhadhamin lahaayeen wixii ay higsanayeen muddada dheer. Sida aad sheegtay dowladnimada isbeddelku hadda ahaa dabcan nolosha ku dhisan qofku in isbeddel yimaado qofkii hore dadaalka meeshu geeyay kii kale ka sii wado dadku ay fursadda shaqada ka wada faa'iidaystaan ay samayso wax la yidhaahdo qofka u samayso hiyikac iyo inuu dadaal dheeraada muujiyo runtiina waa kaga mahadcelinaynaa dadaalkaas aad u gashay iyo sida weliba adoo aad lagugu jecel yahay aad booskii aad ka haysay dowladda aad u bannaysay oo tiri war dadka diyaarka waa dalka inay u shaqeeyaan oo innagoo kale ah fursadda waxa laga siiyo balse adigu caasho ahaan meelaha aad dareemay sidoo is leedahay 15 sano iyadoo cid gaara la dhaliilayn oo dabcan adigu baa dowladda ka mid ahayd 15 sano lasoo dhaafay dowladihii isa soo ka soo dambeeyey waxay dowladdaani meelaha ugu awoodda badan aad isleedahay awoodda ha saarto oo ugu xanuunka badan maxaa ka mid ah tusaale ahaan waddooyinka kale aad soo qaaday anu doorashadii laftigayga waa joogay Puntland waddooyinka waxay ka mid ahaayeen ilaha dhaqaalaha dalka burbur badan baa ka jiray waxyaalo badan oo noocaas oo maxaa isleedahay dowladda adoo talooyinkan umad badan oo reer Puntland ku daawanayaan laga yaabo madaxweynaha iyo madaxa dalka u sarreysa inay ku daawadaan maxay tahay talada aad leedahay alleleh awooddaas haddii aad maanta awoodda la saaro Puntland meesha higsanaysa way gaari kartaa. Walaal macaan horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta waa aniga kule muxuu ahaayey muxuu ahaay talooyinka buugay ku qoran yihiin sababta aan u leeyahay waxa weeye waan dareensanaa maalin maalmaha kamid a inay Puntland 15 jirsan muxuu ahaa ay gaari doonto maadaama barnaamijkii dimuqraadiyadda uu dhicisoobay in la gaari doono heer muxuu ahaa 66 qof isdoortaan waxaa la gaari doonaa oon filayay in dadkii loo baahnaa oo la dhihi karo 100% oo kuwii loo baahnaa inaysan soo bixi doonin sababtoo ah
hab qabiil baanu ku jirnaa muxuu ahaayey cilada waa iska badan yihiin, dhibaatooyinku iska fara badan yahay, lugjiidku iska badan yahay, marka marnaba ma aanu filaynin boqolkiiba boqol wixii loo baahnaa in la gaaro. Oo kale tusaale oo kaleeto, Puntland waa waddan yar, waa waxa weeyaan dowlad goboleed yar waaye, si marka kheyraadkeeda looga faa'iidaysto waxaa dad badan ay qabeen in loo baahnaan lahaa dad aan wasiiro aan ka badnayn 10 ama 9 ka badnayn. Oo dad badan baa waxay aaminsanaayeen in aan xilligan oo kale oo Puntland 15 jirsatay aan qabiil la focus garaynin. Laakiin anugu waxaan goobjoog ka ahaa duruufihii taagnaa, maxaa yeelay xilli adag baa lasoo maray, waxaa lasoo maray xilli dadka aysan fahamsanayn muxuu ahaayey laftarkooda inay ka dhex muuqdaan meesha, haddii aysan ka dhex muuqan ay tahay cillad kale oo markaa dambe soo kordhaysa. Marka midda su-aasha hadda aad ii keentay waxa waaye habka keliya oo loogaga bixi karo oo waddadii aan rabnay inaan ku istaagno lagu gaari karo waxa weeye in xoogga la saaro dimuqraadiyadda, in hadbeer la bilaabo, in laga soo bilaabo muxuu ahaayey tuulooyinka laga soo bilaabo, in aan la oranin meel buu taagnaa meeshii ha laga sii wado. Wax fiican baa la sameeyey, matalan waxaa la refergareyn karaa shuruucdii la sameeyey oo kaleeto, waxaa maxaa reference laga qaadan karaa muxuu ahaayey qaabdhismeedka loo baahan yahay mustaqbalka inuu muxuu ahaa noqdo oo kaleeto. Waxaa loo baahan yahay in maarata wax badan laga refergareeyo, laakiin hadda midda loo baahan yahay waxa waaye in waxaanu haysanaa Puntland idaacad baanu haysanaa, waxaanu haysanaa idaacado kaloo private ah, waxaanu haysanaa telefishin Puntland ay gaar u leedahay. Anugu marka waxaan qabaa in barnaamijka dimuqraadiyadda uu yahay furaha lagu gaari karo waddada Puntland rabto inay horumarka ku gaarto, maxaa yeelay waad aragta maanta iyadoo 42 wasiir iyo wasiir ku-xigeen la sameeyey, qabaa'ilaad badan oo reer Puntland ayaa caraysan, qaar badan ayaa waxay ka caraysan in meesha la siiyey, maxaa yeelay waxaan weli la fahminin qofkan wasiir dhigay ma reerku u shaqaynayaa mase mujtamacu u shaqaynayaayo oo wuxuu qabanayaa waa reer Puntland. Haddii 3 wasiir ama 10 wasiir oo isku reera la sameyn lahaa, anugu waxaan aaminsanahay 10 wasiir inay u shaqaynayaan rabitaanka Puntland, shacabka Puntland, daboolidda baahidooda, isku xirka Puntland iyo baahiyaheeda, taasaan aaminsana. Laakiin ma jirta waxaa la aaminsan yahay reerkii aan wasiir meesha uga dhex muuqanin ama weli wasiirkooda ahayn wasiirada waaweyn oo maxaa group A-ga la yiraahdo ama wasiirada xoogga waaweyn ama wasaaradaha wax soo saarka la fadhiya aysan ahayn in ay muxuu ahaayey xataa dadkii isbeddelka wax ka raadinahayay ay gadaal u gurtaan oo yidhaahdaan annaga isbeddelkiina looma muujin. Midda kaloo dhibaatada ah oo annaga aan dimuqraadiyaddaas ugaga bixi karno in hadda la dedejiyo oo looga baahayana waxa waaye dadkii laftarkooda oo qofkii matalan kula soo ololeeyey ama kambeynka soo qaaday haddii uusan washalin ama uusan muxuu ahaa dowladda garab istaagin ama uusan muxuu ahaa jago ka helinin, asaga laftarkiisa wuxuu galahayaa dibugurashuu gelaya. Marka midda loo baahan yahay oo dadka rabo inay fahmaan waxa waaye wixii loo kambeyn garaynayo isbeddelka loo raadinayo ma aha in qofkasta jago helo, ma aha in qof kasta muxuu meesha ka dhex muuqdo, qof kasta inuu muxuu ahaayey uu u muujiyey in dad cusub yimaadeen. Dadka reer Puntland waa iskooda mid, haddii kuwii hore dadkii maxaa laga faa'idaysan karo in laga faa'idaystiyo caqligoodii baa loo baahan yahay, taladoodii baa loo baahan yahay, kuwa cusub baa loo baahan yahay. Anugu waxaan aaminsanahay haddii cadaalad la helo oo dad badanoo shaqaynaya la helo in waxaan tabanayno oo dhan aan wada heli lahayn. Marka walaal su-aashaadu waxa waaye meesha aan isdhihi lahaa waa ubucda in lagu istaago ay tahay marka laga reebo fulinta adeegyadii caadiga ahaa oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, muxuu ah kordhinta dhaqaalihii, horumarkii oo muxuu ah dhinac walba ah. Marka laga reebo midda loo baahan yahay in culayska koowaad la saaro waxa waaye muxuu ah dimuqraadiyadda barnaamijkaas inuu hirgalo oo nan mar dambe ku soo noqonin waxyaabihii hadda la sheegay ama indhahayga aanu ku aragnay oo ahaa qof la iibsanayo oo muxuu ahay lacag jooga. Marka mar haddii qofkii iib galay micnaheedu waxa waaye wixii aad ka raadinaysay oo dhan kama helaysid. Marka waxaan rabnaa waxaas oo dhan in laga gudbo, waxaan rabnaa qofka mudan inuu soo baxo, waxaan rabnaa qofka wax u qabanaya Puntland inuu soo baxo, waxaan rabnaa dadka muxuu ahaa waxyaabaha kale oo labaad oo la tabaya waxaa kamid a oo muhiimka iyaguna priority-ga aan dhihi karo koowaad iyo labaad bay geli karaan waxa weeye in la helo dadka aqoonta le ay waddan kusoo noqdaan iyo dhaqaalahooda labaduba inay waddan kusoo noqdaan. Waanu ognahay oo runta markaan isku sheegno waxa waaye qofka aqoonta leh qiimuu leeyahay, gurigiisuu fadhiyaa, wuxuu u baahan yahay inaad adigu la hadashid, wuxuu u baahan yahay inaad u yeeratid, wuxuu u baahan yahay inaad dalbatid, laakiin ma aha qofka kuugu horreeyo imaanaya. Qofka kuugu horreeyo imaanaya waxa weeye waa dadka ugu orodka badan, waa dadka hadda meelaha aan ku aragno. Marka waxaanu leenahay waxa waaye dowladda inay ilgaara ku fiiriso dadka ayaga u baahan tahay
aan iyadu shaqada ugaga baahnayn oo meel kasta jooga oo magaalada waddanka gudihiisa jooga waddanka dibadiisa jooga kuwaasoo xirfad la yimaada waxaa loo baahan yahay oo kale cadaaladdana waxyaabaha haddii la helo qof kasta waxa waaye briiskiisa meeshii ilaahay kasii uu ka qaadanaya qof kasta wuu shaqaysanayaa nabad baa la helayaa marka waxaan leeyahay haddii cadaaladda la helo nabaddii baa ku jidho amnigu waa number one oo waxyaabaha aan leeyahay haddaan kaa dhex galo waxaad khibrad u leedahay caqabadaha ka hor imaan kara dabcan dowlad kasta oo jirta iyo madax kastaoo joogta waxay diyaar u yihiin inay waddanka qeyb ka qaataan dadaalkoodu intuu doonaba hala ekaaday dowladdan hadda cusub oo dhalatay shacabka annaga usoo gudbi doona iyo doorka laga rabo dadka madaxda ah ee dalkan hogaamiya maxaad isleedahay caqabadihii idinka idinku hor yimid oo aad ku gaari weydeen waxyaalahaad higsanaysaan marka laga tago in la helo nidaamkii ahaa axsaabta badnaa oo demoratisationka ahaa loo gudbo markii qodobkaa laga tago ee mustaqbalka ah dowladdu hadda inay la kowsato il gaara saarto caqabadaha idinku yimid oo aad kala talinaysid dowladda maadaama khibrad u leedahay maxaa ka mid a adoo soo koobaya qodob iyo labo tusaale ahaan walaal waxaa ka mida horta mid waxaa ka mida walaal waxa weye mida ugu horta dowladda inay dadka dhegaysato dadka inay dhegaysato dabeecadu xaajisto qofku markuu madaxda noqdo waxa isku hareereeya dad baa isku hareereeya albaabada dhan bay ka xiraan ridahay ka xiraan qofka fiicana u socday ka xiraan qof dhifaho maaragta asagu dadka nafta u keeno iridda suu u fadhiyo bay mar uuna sii daya waxaa la rabaa in uu qofka madaxda ah uu ogaado inuu asagu dadka raadsado dadku u baahan yahay raadsado albaabadiisa furo albaabadiisa ma aha inuu qaabilaad ku dhameeyo qaabilaadda waxa weeya dadka waxaa deeqda cadaalad baa deeqda dadka waxaa la rabaa fagaarayaasha in lagala hadlo waxaa la rabaa idaacadaha in lagala hadlo dadka waxaa la rabaa in loo sheego la rabaa shaqooyinka waad helaysaan oo wax walba waad helaysaan laakiin ma aha in qof kasta uu madaxweynaha xafiiskiisa soo istaago xataa soomaaliya ku-xigeen ma laha waad aragtay madaxweyne ku-xigeen looma tago qof kasta wuxuu rabaa inuu soo taabto madaxweynaha waxaa la rabaa inuu wasiirada ka gudbuu rabaa marka anugu mid anugu aan raba inaan kala taliyo waxa waaye madaxweyneyaashu inay marka ugu horreysa baraan dadka in wasiir kasta shaqadiisa ama dadka u socda loo tilmaamo oo madaxweynaha cid u imaan karta ma laha aduu wasiiradaas iyo dadkaas usoo gudbiyaan iyo wixii aragtida shacabka ugaga yimaada mooyaane horta qaabilaadan tirada badan iyo madaxweynahan la kor dhooban yahay in la joojiyo midda labaadna madaxweynuhu inuu isbuuci ugu yaraan hal mar dadka uu fagaarayaasha kala hadlo oo idaacadaha kala hadlo oo dadka uu muxuu aha loo baahan yahay iyo meelaha la taabanayo uu taabto laakiin haddii lagu mashquuliyo qaabilaad lagu mashquuliyo haddii waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog madaxweynihii hore iyo wasiiradii hore iyo dadka cidna kala karti badnayn waxaa loo baahan yahay midda labaad loo baahan yahay waxa waaye in uu madaxweynuhu uu muxuu ahay dadka dhagaysto qof kasta oo wax ka faa'idaysanaya matalan waxaa jira baarlamaanka ilaa puntland la bilaabay waxay leeyihiin waaye aragnimadooda waxaa jira wasiiro badan oo puntland intaa kasoo shaqaynaya waxaa jira odayaal waxaa jira dad badan aqoonyahanaa oo dowladihii hore dhan aan fursad ka helinin oo iska joogo la yihahda waa mucaarad waa muxuu ahaayey dowladda ma jecla ma orod badna waxaa la rabaa dadkaas habsaamay oo derbiyada iyo guryahooda iyo meelaha jooga inay dowladdu ka faa'idaysto inay foorama furto madaxweynaha cusub waxa uu ballan qaaday inuu marka dowladdiisa uu bilaabataba uu samayn doono shirweyne shirweynahaas loogaga yeero dadka dibadda oo dhan ay kasoo qeyb galaan dadka guduhu kasoo qeyb galaan la yidhahda waa maxay priorities-keenu maxaa muxuu ahaa dib looga dhacay maxaa muxuu ahaayey aan rabnaa bilowna sidee u bilaabaynaa yaa volunteer oo ka qeyb qaadanaya baa loo baahayay macnaha qodob ugu horreeyey oo ka mid ahaa ballanqaadihiisa ayay ka mid ahay taas inuu oofiyo isla markaasna uu dadka muxuu ahaayey fikradaha ka dhaadhiciyo midda labaadna dadka la baro inay ku ekaadaan oo muxuu ahaayey qof kasta levelkiisa uu la sheekay macnaha wasiirku muxuu ahay dadka isaga khuseeyo hawshiisa oo dhan iyo dadka kaleba isagu xusho oo aan hal meel keliya laga dhiganin waan ereygii dadka kale oo madaxweynaha ku hareereysana waxa waaye inuu iska fogeeyo oo qof kasta shaqadiisa tuso oo qofna uusan isaga u imaanin qofna waxa waxyaala raba in laga faa'idaysto waxa waaye inaan madaxweynaha cidma yeelan ee uu noqdo madaxweyne dadka u dhexeeya aasha aada umahadsan tahay madaxweynaha puntland hadda loo doortay professor cabdiweli maxamed cali gaas wuxuu horey u ahaa ra-iisul wasaarihii soomaaliya runtii waa wuxuu ka mid ahaa dadka qurbaha laftigoodu ka tegey waa nin aqoon la oo dowladaha caalamka kuwa ugu awoodda badan la yidhaahdo la soo shaqeeyey markaad fiirisid qaabka dowladnimada oo arrintan aad ka cabanaysid oo dabcan aan ku hareereysnayn hadda puntland keliya ee soomaaliya oo dhan la yidhaahdo markii xukunka ay uu dowladda madaxweyne qabsado waxaa laga yaabaa madaxweynihii isagoo dadka jecel
isagoo dadku jecel yihiin, isagoo tala qaadan lahaa inuu gacmo kale galo oo dad gaara uu gacmo u galo. Arrintaasna kolley dabcan waa ku istaagaynaa oo waxay leedahay xanuunkeeda gaarka ah oo dabcan wax badan baa lagu celceliyaa Soomaaliya. Magacyaa la sheegaayo dadka loo sameeyaa group hebel baa saasa, dadku kategori bay kala galaan. Waxaa la yidhaahdaa haddaadan groupkaas soo marin oo aysan ku rekomendi garayn oo aysan macnaha iyagu gacanta ku qaban, madaxweynihii ma arhi kartid. Qaababkaasoo kale haddaad fiirisid dadka hadda siyaasadda Puntland ku cusub oo la oran karo intooda badan waa dad siyaasadda aan horey ugu jirin, la oran karo intooda badan waa dad level ama positionka ay joogaan qiimeyn kara xaaladaasoo kale. Rajada aad ka qabtid intee la eg tahay in shacabka reer Puntland ay dowladdan sidii Cabdiweli horeyba looga bartay dowladdiisa hore xilligii uu Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ahaa, rajada ay dadku ka qabaan ay runtii badan tahay oo ay leeyihiin dabcan shaqadiisa hore aan soo baranay, waxaan rajaynaynaa mid kasii fiicnaata mid kasii xumaata ma rajaynayno. Madaxweynaha maxaa kula talinaysaa oo gaar ah in gruubkaasi waa ku celaynaa mar labaade? Khatarta inta badan la yidhaahdo waxay ku noqdaan isagoo qofkii dadkiisi si hufan ula xiriiri lahaa oo fikradahooda dhagaysan lahaa lagaba yaaba inuu waayo marna meel kale laga xiriiro, fagaarayaasha inuu kala hadlo, in dadka loo sameeyo meelo ay kasoo xiriiraan, tusaale ahaan qurbaha oo kale dadka ku nool, dad badan oo dalka inay ku noqdaan diyaar ah oo masaaric ka qabsadaan baa badan, dad badanoo inay dalka si iska wax u qabtaa ula shaqeeyaan baa badan. Dadkaasoo kale caqabadaha ay mari karaan maxaad ka daraasadeynaysaa isleeda? Walaal anigu hadda way la sahlan tahay aniga maaqab hadda say u hirgelayso oo waa iska adagto Soomaaliya waxa ka hirgelaya iska adag, laakiin aniga way la fiican tahay. Waxaa jira marka tallaalka la sameynayo fariimaa la sameeyaa, waxaa la gashaa idaacadaha, waxaa la gashaa telefoonada, waxaa la yidhahdaa beri tallaal baa jira halkaasaa laga qaadanayaa, tadee beri buu soconayaa, sidaas oo kale. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkaas madaxweynaha ka u taala, madaxweynuhu intay idaacadda ka hadlo sida fariin ka dhiga uu yidhaahdo intii lasoo kambeen garaysay, intii aan saaxiibka ahayn, intaan ehelka ahayn, intaan qaraabada ahayn, intii aan isku xaafadda ahayn, intaan isku gobolka ahayn, waxaan u sheegayaa saacaddan laga bilaabo waa mahadsantihiin inta ay la shaqeyseen, waa mahadsantihiin dadaalka isbeddelka usoo gasheen, waa mahadsantihiin rajadii aad ka qabteen inaan wax qabto. Sida keliyood igu hiilin kartaan waxa weeye in aad dadkiina dhinac ka raacdaan. Waan idiin mahadcelinayaa, waan idiin oga habaalkiina waaga shaqsi noqdo micnaha saaxiibtinimadeedu waa muxuu ahaa gaarkeeda weeye, laakiin waxaynu ku codsanaynaa in aad waajibka iyo shuruucda waddanka u degsanaa raacdaan. Qofkaasa danta uu leeyahay oo shaqo doona inuu hay-adda ay khusayso uu aado, in muxuu ahaa qofkii tala ii hayaa uu muxuu ahaa mareegaha ii soo mariyo qoraal iigu keeno, muxuu ahaa iyagoo gruuba meesha individuals muxuu madaxweynaha ay la fariisan lahaayeen inuu yidhaahdo shir loo qabta talooyinka iigu sheega, laakiin laga daayo micnaha sheegsashada. Anigu ka mid baanahay dadkii la shaqeynayay baanahay, dadkii muxuu ahaayey wax la qabanahay, laakiin maalintii cala masaarka aan dhigay anigu waan soo tegey, waan ka soo tegey. Mana rabo inaan micnaha laygu hor arko ama aan kor taagnaado ama aan qof inta gacanta qabta u geeyo ama anigu aan wax ka raadiyo ama anigu aan muxuu ahaayey recommendation ka galo, ma doonayo, diyaaru maahi. Laakiin wax kasta oo u baahan tahay Puntland oo publicly u baahan tahay, sida tusaale ahaan waxaan afraba inaan afargareeyo anigoo og inay wasiirada la doortay iyo muxuu ahaayey dadka hogaanka hayo dhan inay dad iga aqoon badan yihiin, dad iga xirfad badan yihiin, haddana local experience sidaa jira. Qofkii intaas oo sanadood soo joogay oo weliba intaasoo madaxo kala duwan lasoo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa waa aragnimo dheeraada oo aysan muxuu ahay markaas lahayn. Umahadsantaha khadkan u malaynayaa inuu ka baxay, waa isku dayi doonaa inaan dib nagu celinno hadday suurtagal noqoto. Caasho geel la diiriyay oo ka mid ahayd runtii golihii wasiirada ee hore, isla mar ahaantaana ka mid a dadka u ololeeya horumarka iyo in la helo dowladnimo cadaalad ku dhisan, waana kala qeyb qaadanaysa galabta iyo barnaamijkan waxqabad baahiyada ku sugan magaalada Nairobi waddanka Kenya. Caasho, waxaan isku dayeynaa inaan mar labaad khadka dib ugu soo celinno, waxaynana kala qeyb qaadanaysay barnaamijkaas runtii quruxda badan oo aan isleenahay dalkii iyo dadkii waxay u baahan yihiin in isbeddelkii muddada dheer lagu taamayey, dadaalkii lasoo galay iyo horumarkii
wixii loo socday aysan halkaa ku aysan ku ekaan hore loogu socdo, haddana aashaan inuu ku celinaya oo khadka ku jirta kolay midaan waxaan filaya taleefanku uu go-ay, laakiin midaan marayo waxa weeyaan qofkaasi waxaa loo baahan yahay inuu afargareeyo awoodda uu leeyahay iyo muxuu ah inta uu garanayo waaye aragnimaha inuu muxuu ah dowladda ula qaybsado, hadduu wasaarad ula qaybsan lahaa, hadduu hogaan ula qaybsan lahaa, hadduu guud ahaan la wada qaybsan lahaa, in doodo la furo oo idaacadaha laga furo oo TV-ga laga furo oo la yidhaahdo maxaa hirgalay, maxaa la rabaa in la hirgaliyo, xaggee la marayaa, wadadee la marayaa, xaggee sahlan, in muxuu musuq maasuqa lala dagaalamo. Maxaa yeelay Puntland waxaad arkaysaa oo xaqiiqo ah qofka ugu hooseeya oo kunta guri leh oo muxuu ahaaye intaas oo hantiya leh iyo qof aan muxuu ahaaye miskiin oo qadadiisa heli karin, waxaa loo baahan yahay marka qof kasta in la xisaabiyo, qof kasta in la yidhaahdo aan la dhihinin keliya maxaa muxuu ahaa maanta socda la yidhaahdo, ee la yidhaahdo ummadda waxeedii xaggee mareen, haddii ay jiraan dee wixii xoogaa qof isaga tagray fasho faraha looga qaadayo waa gaar, laakiinse la xisaabtan isla xisaabtan jiro qofna uusan dhici karin dadka ummadda waxeeda. Waxyaalahaas marka waxaa in dood laga sameeyo oo muxuu ahaa doodaasu noqoto dood socota oo muxuuna TV-yadan marna heeska laga soo daynayo, marna muxuu ahaayey waxa wararka baas oo jiniga laga soo daynayo, inta laga daayo laga doodo laga dhigo oo shacabka loo bandhigo oo dowladdu shaqayso oo darisnimada la xoojiyo oo wadaqaynta la xoojiyo oo dalka bulshada la xoojiyo. Aasho aan kaa dhexgalo arrintaas dooda wariyayaashu inta badan dabcan doodo waa la soo jeedin karaa, dowladda waa la dhaleyli karaa, madaxda waa la dhaleyli karaa, laakiin qolyihiina siyaasiyiinta waxaa laydinku eedeeyaa haddii laga hadlo barnaamij laga yaabo inuu dalka wax u yahay oo dooda qof dhaliyihiisii la sheego in wariyihii xitaa waddanka joogay uu khatar gelayo, laga yaabo inay idaacaddii dhibaato ku timaado oo dalkii dhan laga baangareeyo, arrimahaasaa lagu eedeeyaa siyaasiyiinta, maxaa isleedahay way ka bedelaysaa? walaal anigu taa kamaba hadlayo, anigu midaan ka hadlaya waxa weeye midaan qarsoodi lahayn oo qofka loo duur xulin oo aan muxuu ahaayey geeso iyo laalaab laga soo daro ah dood maanta waxaa laga hadlayaa sidee biyaha loo horumarin karaa, sanad walba roob baa da-a, soobkaasu suu u socdo, wuxuu galaa badduu galaa, dhulkii uu see jeexjeexaa, dhul daaqsimeedkii xooluhu daaqi lahaayeen oo dhan buu carradii iyo nafaqadii iyo dan ka qaadaa, sidee loo yarayn karaa, sidee biyaha su ceshan karnaa, sidee xoolahood daaqsintooda u fiicnaan karaa, sidee reer miigan magaalada soo wada galay baadiyahoodii loogu celin karaa, sidee xoolaha nafaqadoodii iyo caanahoodii loo kordhin karaa, yacni dood noocaasa anay ka hadlayaa, kama hadlayo dood la leeyahay hebel baasaana iyo hebel baasaasa kama hadlayo. Waxaan rabaa dadku inay macnaha qayb niyad usoo noqoto, niyad usoo noqoto oo dadku qayb ka qaato. Waa gartay midka labaad, dadku fikrado badan oo waxay qabaan ah waddanka diasbaradu xaq bay ku leedahay, waddanku waa dadka usoo dhintay, waa dadka hantida gashay, waa madda maanta waxa lagu faanayo iyo bilicda waddanka taalla iyo ka qayb qaatay, xaq bayna u leeyihin oo waddankooda inay ka shaqeeyaan iyaga laftarkooda. Marka waxaa la rabaa inay si fiican wax ku raadiyaan, kii xamaali ahaa waxaa la rabaa inuu xamaaligiisii qaabilo, kii ahaa professor jaamacadeed waxaa la rabaa inuu jaamacaddii aado oo uusan meel kale abbaarin, kii business ahaa waxaa la rabaa inuu businesskii xoojiyo oo muxuu ahaayey xirfado cusub iyo howlo cusub uu soo kordhiyo. Mid walba marka waxaa la rabaa in laga faa'idaysto local experience-igeen waa loo baahan yahay. Dadkii waddanka joogay, dad badan aan aqoon leba jee, dadkan dibadda jooga waxa waaye fursaday heleen, waxbay barteen, waxaa laga yaa luqadda inay ku fiican yihiin. Luqaddu marka cilmi maaha, cilmigu waxa waaye waaye aragnimada. Marka qofkaan luqad aqoonin inaan loo arkin qof jaahila, laakiin local experience-igiila isagana in laga faa'idaystaa la rabaa. Midda kale oo madaxweynaha iyo dowladda kula talinayna waxa waaye annagu waddan soomaaliyeed baan nahay, dhaqan baan leenahay, waxa ardadeenu u cararayaan oo dibadda ugu cararayaan oo waxbarashada u cararayaan oo waalka u dhibayaan waxa weeye luuqad bay rabaan inay sbataan. Marka waxaa la rabaa luuqaddii in waddanka lagu implementi gareeyo, dowladdu waxaa la rabaa inay afsoomaali ku shaqayso, waxaa la rabaa hay-adaha waddanka imaanaya inay afsoomaali ku shaqeeyaan, waxaa la rabaa in jaamacadii afsoomaali lagu dhigo oo qofkii kalsooni ku hayoaasa fursadda anoo ka faa'idaysanayaa in waxbarashada la tayeeyo. Waxaan ka mid ahaa dadkii joogay, waxaan kula kulmay xilli aan marayay deegaankaas Puntland, gabdho yar yara oo dhalay oo aada u da' yar, 7 jir baan umayay, 8 jir adi 11 jiray ahaayeen, oo maalintii madaxweynaha la doortay laamiga Garowe iyo u dhexeeya meesha la yidhaahdo Toola Jalam ku ciyaarayaan ugu imid oo runtii aada u faraxsan. Waxaan weydiiyey maxaa ku faraxsantiin, waxay udhe waxaan ku faraxsannahay u dabaaldegaynaa madaxweynaha cusub. Maxaa ugu dabaaldegaysaan baan ku yidhi oo aad ka rabtaan?
waxay yidhaahdeen khudbadiisii waxaa ku jirtay aad bay u dayaraayeen baan ula yaabay. waxay yidhaahdeen khudbadiisii madaxweynaha waxaa ku jirtay iskuullada inuu ka dhigi doono lacag la-aan. marka maadaama iskuullada lacag la-aan ka dhigayo annaguna aanu isleenahay fursada ka faa'iidaysanaysaan baanu ugu dabaaldegaynaa maantay dhaheen. ma isleedahay arrintaasi loobin siyaasadeed bay ahayd mise waxbaa ka hirgelaya? wal arrintaas sibay u hirgeli kartaa. waxa weeye horta annagu waa ognahay realityga waa inaan ogaano xilliga muxuu ahay loobiga lagu jiro qof wax kastuu sheegaa, laakin waxaa laga yaba inaysan boqolkiiba boqol hirgelinin. kutubkaas meel baa la iska dhigaa, laakiin kutubkaas loolanka lagu galay dadka la rabo inay daba galaan oo aysan ka daba harin oo ay muxuu ahay xabad xabad usoo qaataan annaga waaye, shacabka waaye. aniga marka middaan isdheel leeyahay waxa laoodu si u kala sarraysaa loo kala qaada. intii la dhihi lahaa dugsiyadii oo dhan baa lacag la-aan laga dhigayaa. waxaa laga yaaba dugsiyadii dad iska bixin kara inay jiraan, waxaa laga yaabaa kuwa xoogaa iska middle class oo dhexe inay iska jiraan. in la yidhahdo marka ugu horreysa dadka aan muxuu aha danyarta ah ama qoysaska liita baa free ku dhiganaya, waxbarasho ku dhiganaya, kuwa dhexe loo soo gudbo fursadaha xataa waxaa la siiya. waxa waaye dadka waad aragtay waxbarashada wax inta badan kala qaatay waxa waaye dadka xoogaa inta waxaysta waaye. marka waa in laga bilaabaa, waa in dig loo soo ceshaa barnaamijkan muxuu ahaayey miyigii weye maanta waxaa kharibay magaalada oo buuxa oon xirfada lahayn oo dadka tuugada wada oo muxuu aha xirfad la-aanta wada oo xabadaha haysta oo waddanka wareega waxa weye dhalinyaradii miyiga ka timid oon xirfada lahayn. iyaga naftirkooda waxaa la rabaa rural academy in la sameeyo oo meelahooda iskuulla loogaga dhiso oo meelahooda serviska loogu geeyo oo meelahooda caafimaadka loogu geeyo oo meelahooda waxbarashada loogu geeyo oo meelahooda xataa dhaqaaley loogu geeyo. waxaa la rabaa dadka shaqaalaha oo dowladda kula talinaya waxa waaye dadka shaqaalaha ah oo ka shaqaynaya gobollada fogfog iyo degmooyinka in la siiyo fursado dheeraada, la siiyo mushaar badan, la siiyo gaari, la siiyo guri bilaasha. aasha barnaamijkan waxaa dhacaysa in xagga ay u gudbaan barnaamijka aynu gabagabadiisii ku dhownahay dhinaca wadooyinka iyo isku xirka gobollada runtii baahiyaha ugu badnaabahay waddankan ka taagan oo waxaa laga yaabaa inaad aragtid magaalooyinka aada loo qurxiyey, guryo badan laga dhistay, meelihii iska dhaaf wadooyinka looga bixi jiray oo aan wadooyinka markii hore lahayn, laakiin laamigii laftigiisii baad aada dareemi kartaa heerku gaaray oo aada meelaha qaarkood runtii la oran karo wax aada looga naxo bay ahaayeen runtii aan xagga laftiga maraantay kusoo arkay. dabcan dowladihii hore dadaalkoodu uma ay muuqan waayeen baahiyaha jira. maxaa isleedahay iyadoo la isku duuban yahay oo dowladda keliya aan awoodda la saarin baahidaas ugu xooga badan dhinaca wadooyinka kolle aniga iila muuqatay aadka u xanuunka badnayd waa looga bixi karaa adoo soo koobaya? wal waxaa looga bixi lahaa waxa weye horta hay-adaha jir caalami ah, hay-adaha caalamiga laftirkooda waa soomaaliyoobeen. sababtoo haddii qofka soomaaliga ama dowladda aysan si fiican ula xisaabtamaynin hantidii lagugu sheeganaya lagu leeyahy sanad weyb intaasoo milyan baa gashay hadhowdade sidii baa loogu sheeganaya dowladda hay-adahana waxaa la rabaa in inta lala xisaabtoo meelaha baahiyuhu ka jirto haddii waxbarasho ahaan lahayd oo ah middala middaas la lacag la-aanaynayo hadday ahaan lahayd jidadkaas dhisidooda inkastoo hay-adahu kasoo horjeedaan dhismahooda haddana sababintiilan waxay kamid tahay dowladda soomaaliya waxaa annagana daashiday khilaaf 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 khilaafka dad badan baa waxay u fasiraan wallaahi waxa weeyaan way fiican tahay in ma ujeedaa aan lagu degdegin. waxa weeye soomaaliya waan ka tirsannahay, dhaqaalaha soo galan wax ku leenahay, serviska ay bixisaan wax ku leenahay puntland baa nahay. waxaa loo baahan yahay iyadoo aan la dagaalin iyadoo la is-adkaynin in wixii adiga aad lahayd iyo xuquuqdaadii aad lahayd iyo sheerkaagii aad lahayd in aad ka heshid dowladda federaalka ka bacdina aada waxyaabahaas kaa maqan iyo aasoo dhan aad ku dabooshid. ma aha micnaheedu haddii aad waxaad leedahay iyo xuquuqdaada aad raasatid ma aha inaad isku dhiibtay yacni aad maamulkaagii iyo federaalnimadaadii iyo aada muxuu ahay bedeshay maaha. marka anugu midda aan leeyahay waxa waaye dadka shacabka wax badan bay bixiyaan, lacag badan bay bixiyaan, canshuur bay bixiyaan, canshuurtoodii la rabaa inay kusoo noqoto ay xisaabtan ay sameeyaan. middeeda kale ganacsatadaa ka qayb qaadanaysa waddanka hadduu nabad noqdo, haddii laga wada shaqeeyo, haddii iyo dadiilo la arko, haddii la arko madax dadkeeda la fariisanaysa oo maxaa shaaha la cabaysa oo maalinba meel ka dhacayso oo maalin reer baadiyaha u tegayso oo maalin tuulada kaaso oo maalinba shacabka dhex fadhida haddii la arko dadka iyo dadiilaa gelaysa kan xoolaha haysa laftirkiisa xoolihiisa gadaya oo ka shaqeynaya waddanka. waa gartay runtii waa fikir aada u wanaagsan. gabagabadii barnaamijkan waxaad sheegtay waxyaalaha ugu muhiimka badan aada awoodda saari lahayd inay tahay puntland hadda u baahan tahay in cadaaladna ku heli karto, in la helo nidaamkii axsaabta oo demoratizationka ahaa puntland uu ka hilgaro, la gaaro heer qof kasta oo muwaadin reer puntland oo codkiisa dhiibto hogaamiyihiisana ku doorto. adigu caasha ahaan dalka muddaa kasoo shaqaynaysay,
taageero badan baa ku leedahay. Waliba dhinaca dumarka waxaa la yihahdaa Puntland dadka ugu 150 bayba kor u dhaafeen. Maas leedahay xisbiga Afureed mustaqbalka dhow siyaasadaada? Walaalada dumarkii raggaaba nagu haysta, sababtu waxa waaye annagu haddii aan keligay ahaan lahayn oo waa isku waabin jirnay, waxbaan isdari jirnay. Marka mar alla markay arkaan cudud haween oo muxuu ishaysata oo wax qabanaysa, ama markaas waxa weye meesha ay ku mashquuli lahaayeen waddanka horumarkiisa iyo dana kale ay ku mashquuli lahaayeen, bay waxay ku mashquulaan inay kuwaas burburshaan oo ay ka dhigaan reer hebel iyo reer qabiil iyo maxaad reer hebel ay reerahooda naagahooda ku daba dhigay, iyo inay ku mashquuliyaan muxuu aha dad baa idinku kor shaqaysanaya iyo gaalaa xoolo keentay oo rabta inay dad dhaqankii la bedesho. Marka taasna waxaan leeyahay muxuu ahaay haddii anugu aanan xisbi furanna, gabdho badan oo furanaya oo dhalinyaro ah oo naga dhalinyar oo naga aqoon badan oo naga fursado badan oo aan rabno kuwa inay soo baxaan waddanka ayaa jira. Marka waxaan leenahay ragguna waxaan aad iyo aad ugu cabdidaarinaya waxa waaye muxuu ahay hadalladayda iyo jawaabahaygu ma laha isku xir badan ma laha, sababta waxa weye hadda waxaa ii muuqanaya baahidaasaan marka maadaan focus garaynaya. Marka runtii arrimahan oo kale waxa uaan lahay waqti dheer buu baahnaan lahay. Marka waxaan ka raadinlayaa dadkan waxa waaye boodboodkaas yacni hadda aan meel aan ku istaagin keliya, waxaan rabi keliya meeshaas inaan faro si ay mustaqbalka doodaha dambu aad samaynaysaan muxuu ahay looga doodoodo. Laakiin ujeedka ugu weyn waxa waaye dimuqraadiyaddu ma ahan beri ma bilaabanaysa, yacni markay bilaabato ololahaas laftirkeed dadkoo ku mashquulayaan, dad badan baa kaaga mashquulaya, dhalinyaro badan baa kaaga mashquulaysa, dhaqaalay helayaan, wax kastay ku helayaan. Marka inay bilaabato arrintan diyaas baradana waxa anugu aan kula dardaarmayaa oo aan ka codsanaynaa waxa waaye in dadka shaqada aan lahayn keliya aysan noo soo dirin, inta muxuu aha rabta waddanka damaq uga jiro inay wax bedel sameeyaan, aqoon waxbarasho sameynaya, ama mid caafimaad sameynaya, ama weliba midda cadaaladda oo ugu daran oo ah matalan maxkamadaha oo kaleeto, inay macnaha ay aada iyo aada xoog usoo saaraan, ay u yimaadaan iyaga laftirkooda waddanka soo fariistaan, tashadaan, oo waxa ay qaban karaan laftirkooda ay soo bandhigaan. Marka anu waxaan leeyahay waxyaabahaas iyo waxyaabihii awal socday waan uga mahadcelinayay dowladdii hore, runtii aniguna aan ka tirsanaa, wax badan bay qabatay. Waxaan ay qaban weydana waxaa keenay dadka laftirkooda ku hor imaanaya, marka dadku markay wax tabanayaan waa kaa hor imaanayaan, markay cadaalad darro dareemaan waa kaa hor imaanayaan, marka dadka ayaa u badnaa dadkii lugjiidka waday. Dadka marka waxaan leeyahay haddii wixii shalay la raadinayay ay isbedelka u yimid, lugjiidka ha la joojiyo, dowladda ha lala shaqeeyo, ha laisku duubnaado, dalka ha laisku shaqo duubnaado, horumarka aan filaynana ha la gaaro. Dal iyo dabadba ha la isku duubnaado baa kusoo gabagabaynaynaa hadalkii Marwo Caasho Geelo Diriye oo isagu iyadu ka mid ahayd runtii golihii wasiirada ee Puntland, haddana ka mid a dadka runtii aadka ugu ololeynaya dalka inuu isbedel ka dhaco. Caasho, waxay khibraddeeda ina la wadaagaysay bal 15 sano lasoo dhaafay ee dalka ka shaqaynaysay, wixii ay kusoo aragtay, waxaan isku dayeynaa mustaqbalka soo socda inay nagala qayb gasho barnaamijyo badan oo noocan oo kale ah, iyadoo aanu inta badan ku soo bandhigi doono barnaamijkeena waxqabad, fursado badanna ku sii doono dadka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah bal inay dalkooda u shaqeeyaan. Inay Caasho, aada baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, mustaqbalkana waa ka faa'iidaysan doonaa, doodo kalena waa kula soo xiriiri doona haddii lahayd. Aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waad inta raali gelinayaa wixii maaragtay wixii qadarsa ama wixii maaragtay runtii aan la jeclaysan aad baan uga raaligelinayaa, waana mahadsantihiin intii lasoo qaban qaadashay Soomaali Sal. Mahadsantahay Caasho. Daawadayaal, runtii qof kasta oo muwaadin oo dalkan kasoo shaqeeya wuxuu u baahan yahay fursad la siiyo. Waxaa muhiima inaynu inagoo dhan oo isku tiirsan aynu ka faa'iidaysano fursadaha noocaas oo kale ah. Waxaa muhiima in qof kasta oo Soomaaliya oo dadaal ama dheeraada la yimid ama bulshada kasoo dhex baxay lagu ammaano wixii uu qabtay. Runtii Caasho, waa ku ammaanaynaa dadaaladeeda ay ugu soo jirtay dalkan iyo waxqabadkeedii dheeraa 15 sano ahaa. Waxaan insha allah isku dayi doonaa inaanu mustaqbalka idiin soo bandhigno buug ay qortay oo ku saabsan taariikhdeedii iyo xilliga ay Puntland ka shaqaynaysay, buugga ay qortay iyo wixii ay la soo kulantay. Waxaan hadda fursad siinaysnaa daawadayaasha kale bal inay fikirkooda iyaguna nala wadaagaan siday u arkaan iyo aragtidooda ku aadan bal sida looga faa'iidaysan karo isbeddelkii la raadinayo hadda yimid, sida la isugu xiri karo bulshada deegaanadaas Puntland gudaha ku nool, kuwa dabadda ku nool, dowladda, shacabka gudaha, bal sida la isula jaanqaadi karo oo mustaqbalka loo heli karo wixii la higsanayay in la gaaro 15 sano lasoo dhaafay.
iyo waqtiyada soo socdana la rajaynayo in la gaaro. Aan isku daynaa inaan khaladka idiin furno, fikirkiinana aada nala wadaagtaan. Taleefanadu waa idiin furan yihiin. Waxaan dib idiin xusuusinaynaa in dadaal dheer oo lasoo galay 15 sano kabacdii deegaanadaas uu ka dhacay loolan siyaasadeed oo qorshihiisu ahaa in doorashadii u dambeysay, iyadoo markii hore laysku dayay in qaabkii hore wax laga bedelo oo loo bedelo qaabkan la yiraahdo democratizationka, ama in qof walba codkiisa uu ku doorto hogaamiyaha uu rabo, one man one vote waxa la yiraahdo. Dadaal dheeraad oo dowladdii hore gashay balse ay suurtogeli weyday caqabado ka hor yimid dartood, loo gudbay in doorashadu ay ku dhacdo sidii hore. Dadaalkaas kabacdi baarlamaanka Puntland waxay 6-dii bishii January ama Janaayo u doorteen gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, oo loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland 5 sano soo socota, iyadoo madaxweynaha Puntland 8-dii Janaayo loogu doortay inuu noqdo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu horey u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii firfircoonaa ee ka qaybgalayay ama ka dhex muuqanayay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Puntland sannadkii 2014, oo aynu hadda inoo bilowday. Sidoo kale, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland waxay baarlamaanku u doorteen Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey, oo isaguna ka mid ahaa dadkii runtii ka qaybgalayay barnaamijkan, musharaxiin badana u taagnaa xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dadka indhaindhaya siyaasadda Puntland waxay sheegaan in dowladdani ay runtii tahay dowladdii ugu fursadda wanaagsanayd, iyada oo la sheego in doorashadaasi ay u tartameen ama ay isu soo taageen dadkii reer Puntland qaarkood ku qaymeeyaan 20 Puntland. Waxa ereyada u baxay bay ka mid ahay dadkii isu soo sharaxay, balse waxaa calaamad su-aal ah dadkaas kala duwan ee la doortay golihii wasiirada oo runtii ay ka dhex muuqdeen wejiyo badan oo laga garan karay qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Puntland, sida Shire Xaaji Faarax, Cali Xaaji Warsame, rag badan oo noocaasoo kale ka mid ah oo bulshada aada looga yaqaanay, xilligii doorashadana ahaa qolihii u tartamayay madaxweynaha Puntland inay noqdaan, balse markii dambe xilligaas markii Cabdiweli kusoo baxay iyaga loo doortay inay noqdaan dowladda cusub in hogaamin doonta 5 sano soo socota. Su-aasha marka shacabka u taalla waxay tahay, sidee looga faa'iidaysan karaa isbeddelkaas muuqda? Sidee looga faa'iidaysan karaa in inagoo dhan oo isku duuban aynu dowladnimadeenna noqoto mid taabo gasha, dowladnimada Puntland noqoto, sida dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u noqon karaan kuwa dalkooda u noqda wax la ka dhaqaatiya? Hadda waxaa khadka inoo ku jirta suxufiyaad madaxa bannaan, Faadumo Gaashaan, oo iyadu joogta magaalada Addis Ababa, waddanka Itoobiya. Faadumo, ku soo dhawow barnaamijkan aan uga hadlaynay, bal sidii la isula jaanqaadi lahaa ama isula jaanqaadi lahaayeen dowladdan hadda cusub oo laga yagleelay Puntland iyo shacabkeeda, doorka ay ku leeyihiin bulshada, waxaa laga rabo dowladdu inay shacabka u qabato, iyo rajadu ay shacabku ka qabaan? Fikirkaaga suxufiyad, maadaama dalaga ka shaqeynaysa aad tahay, waxaad ka qabtiday waxaa isleedahay? Soo dhow Cabdirasaaq, marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale salaamayaa TV-ga caalamiga ee Santa TV iyo dhammaanba shaqaalihiisa iyo farsamo yaqaan Cabdi Naasir Xarago. Marka xigta, runtii waxaan leeyahay dowladda cusub ee iminka yeelatay Puntland, maadaama awalba dowladii jirtay laakiin isbeddelkii ballaarnaa ee qiimaha badnaa ee ka dhacay Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan la oran karayaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda ee laga filayay 15 sano kadib Puntland inay ku hana qaado in maanta ay hesho si dimuqraadi ah oo loo jeedo cad inay ku kala wareegaan xilal qiimo leh. Waxaan leeyahay madaxweynaha iminka talada haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan filayaa dee laysu sheegi mayo iminka garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo waayaragnimadiisa iyo dadaalka laga filayo iyo guusha reer Puntland ay ka rajaynaya. Waxaan leeyahay waa mid ballaaran
وانا لقى في ليا بدل كيم كسعب دتكو يا أركي يعني عالم كي إنه هو شيء دان أيانا بلا وقح يعني دولة بنتلاني مكا وحلقة في ليا شعب كرير بنتلانا وحن في ليا يعني شعب ديمقراطية شعب نبضة يهور مركز شعل شعب يقوه هلان إن أي كشقي يعني سبي بنتلان شرفت هذا يكرام هذا يعود هذا كله هو قاضي لها مركز وحن رنكرا مرنبا laga filimaayo inay isdiidan madaxda cusub iyo sidoo kale shacabka reer Puntland kala xafilana isbeddelkii ballaarnaa dhacay muqday in uu ahaa mid guul u hooyinaya ama guul u soo jiidaya Puntland waxaad arkaysay sidii ballaarnay ay saddex shalal ay kala duwanaa u kala wareegeen sidii madaxdii hore ee qiimaha lahayd ee Puntland ay lahayd madaxweyne Farole uu hoggaanka u hayay qiimaha lahaydi u gudbiyeen xilkii iyo sidii nabadda lahayd ay u gudbiyeen waxaana ma haddaas iska leeyahay waxaana si gaar ah loogu mahadcelinayaa ciidamada amniga ee qalabka sida Puntland iyo waliba taliyashooda qaaliga oo sacadeer hoggaanka u yahay waxaana leeyahay dee shacabku nabaddaasi qayb ka ahaayeen laakiin waxaa awooddeedu ugu badnayd iska lahaa ciidanka Puntland oo la-aantood aanay reer Puntland ay harsanayaan aanay harsadeen marka waxaan leeyahay waa iska muuqataa waxa la filayo wasiirro cusub oo isbeddel cusub oo dimuqraadi aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo laga filayo ayaa iminka xilkii la wareegay kuwii horena wax wanaagsan bay qabteen meel fiican bay keeneen kuwana waxaa laga rajeynayaa meesha in ka badan iyo in ka sii qiimo sareysa in ay geeyaan ay kor ugu sii wadaan sidoo kale shacabku iminka waxay u diyaarsan yihiin oo u dhiiran yihiin arkeenna una bislaadeen nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka sida uu yahay waxaad arkaysay mar hore waxaa bilowday ifafaalo inay dadku iskugu diyaarinayaan in ay ka qayb qaataan horumarinada kala duwan hadday ahaan lahayd dhismayaasha wadooyinka iyo bilicda deegaanada iyo sidoo kale Faadumo adoo soo koobaya Faadumo barnaamijka gabagaba ah adoo soo koobaya madaama aad suxufiyad ka shaqeynaysa gudaha tahay bahda Soomaali Saad gudaha Puntland ka shaqeynaysay bal fikir ahaan baahiyaha aad leedahay adoo aad u soo koobaya waad u gudbin kartaa madaxweynaha iyo tiimka hadda awooda dalka gacanta ku haya aad leedahay waad la wadaagi kartaa baahiyaha ugu xoogga badan oo aad leedahay hadda saddexda bilood oo soo socota awooda ha saareen maxaa ka mid ah runtii kuu waxaan oran karaa waxa weeyaan amniga oo isagu qiimo weyn u leh dadka reer Puntland oo dee muhiimad gaarana u leh arrintaasi in ay u dhiiranaadaan in dowladdu iyaba hadeerba uu jiro laakiin haddana wax ka dhigman yihiin in ay wax ka qabtaan iyo sidoo kale arrimaha ah horumarinada dhanka maxaan ku rahdaayay horumarinta dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladda oo kale iyo sidoo kale baahiyo jiray oo fara badan oo dowladdii horena waqtigeedii uu ka dhacay oo tan laga filayo iyo sidoo kale waxaa laga rajaynayaa amaba reer Puntland ay doonayaan waxa weeyaan isbeddel muuqda oo ku aadan sidoo kale dhanka ganacsiga iyo dhanka maxaan ku raadayay arrimaha bulshada in si ballaaran dowladani saddex bilood ugu horreysa uga shaqeyso iyo sidoo kale duudaha dadka reer Puntland ay leeyihiin ama gobolada Puntland oo laga doonayo dowladda Puntland in ay sugto xaqiijiso xuduudaha ay leeyihiin dadka reer Puntland iyo shucuubta reer Puntland in la mideeyo oo aad moodo xoogaa yar in ay kala yaraa shaki qabaan iyo sidoo kale cadowyo fara badan oo iyagu iska jira in laga foojignaado kuwa gudaha iyo kuwa banaanka waa arrimahaasi arrimaha ugu muhiimsan oo reer Puntland ay doonayaan iminka saddexda bilooda ugu horreysa dowladda madaxweyne Gaas oo iyada guul weyn laga rajeynayo inay la timaado waxaana filayaa taasi bulshada iyo madaxda cusub iyo madaxweyne Gaasba inay la imaan doonaan istaraatiiji qurux badan oo reer Puntland loogu bandhigayo in ay dimuqraadiyadda quruxda badan hore u socota aad baad u mahadsantahay inshaallah aad baad u mahadsantahay waxay ahayd Faadumo Gaashaan oo ka tirsan bahda Soomsaad oo iyada hadda ku sugan magaalada Addis Ababa wadanka Ethiopia runtii fikirkaas wanaagsan oo ay nala wadaagtay aad baad u mahadsantahay Faadumo waa
dhammaan dad badan oo runtii fikirkaasoo kale aaminsan oo badan baa jira, dad badan baa khadka ku jira. Laakiin waxaan runtii aada uga cudur daaranaynaa waqtigoo aada noogu gaaban iyo barnaamijka oo runtii aada u xiisa badan oo dad badan ay aada u daneynaya inay ka qayb qaataan. waxaanu insha allah isku dayi doonaa inaanu dhowaanahan soo socda qabanno barnaamijyo badan oo kala duwan. Farxaan oo hadda kasoo hadlaya Denmark, Farxaan soo dhowo barnaamijku aad la socotaan u malaynaya. waa kaa qaaday walaale, soo dhowo fikirkaaga iyo aragti iyo talo waxa qabti. meel kastoo ay joogaan, waana televisyon runtii dhexdooda aada u fiican weeye. walaala, waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan arrimo dhowra, kuwaasoo kale arrinta koowaad, horta doorashadii Puntland ka dhacday waxay ahayd doorasho aada u qurux badan oo runtii waxa weeyaan oo dadka oo dhan wada deeqday. waxaana mahadaa iskale madaxweynihii hore doctor cabdiraxmaan farole. waxaana ilaahay uga baryayaa ilaahay ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo sidii quruxda badnayd meeshii wanaagsaneed uu soo gaarsiiyo. runtii anoo jecan lahaa in waqti dheeraada la siiyo sidoo kaleeto, sababto ay tahay haddaan lugta la jiidi lahay ninkaasu waxyaaba badan buu qaban lahaa, inkastoo waxyaaba bini aadamka khaladaan laga waayay oo khalad iska jiray. hase ahaatee meel fiican buu soo gaarsiiyey, si wanaagsanna wuu wareejiyey. waana mahadsan yahay dowladda professorkaas. waxaan leeyahay professorkaas runtii waa nin aqoon leh, waa nin wax qaban kara. meel wanaagsan iyo janis fiican oo macnaha soo dhaweyn fiicanna waa helay, oo dadka reer shacabweynaha Puntland ay meel walba uga dabaaldegeen si fiican loo soo dhaweeyey. marka anu waxaan kula talin lahaa waxyaabaha muhiimka ugu horeeya oo hadda loo baahan yahay. wax maqlaysa halo, may maqlaysa walaal? waa kula socdaa walaale. waxyaabaha muhiimka aan kula talin lahaa madaxweynaha, jecelan lahaa maanta in maaragtay arrintaydaas ay gaadho. anoo waddanka Denmark ku nool, waxay ahaan lahayd bowta koowaad, ammaanku waa waxa keliya qofka bini aadamka ah. hadduu waayo wax walba ay faraha ka baxayaan, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto maxay ahayto wax kasta oo horumar ah la waayayo. horta marka waxaa wanaagsan ammaanka in lagu taxadaro, oo waxa weeyaan ciidamada la tababaro, oo ciidamada weliba sirdoonka aada loo xoojiyo, iyo kuwa kaleeto ciidamada militariga, oo waxa weeyaan hadda dalku keligiis waxa weeyaan waa maamul yar oo aan la aqoonsanayn weeye, dowladdan la aqoonsan yahayna oo soomaaliya, in maaragtay wada shaqayn ay ka dhaxdo oo waxa weeyaan Puntland dowladda dhexe ka mid tahay. dowladda dhexe keligeedna waxa weyaan awoodda iyo talada keliya iskama laha, waa wax waxa weeyaan federaal loo dhan yahay weeyaan. Farxaan, markaynu aada waqtiga ina ku ciriiri ah, kelmad keliya shacabka maxaa is leedahay? waxaan ma waqtiga Farxaan uu ka baxay, insha allahu tacaala waxaan isku dayeynaa waqtiga oo aada ciriiri u ah barnaamijyo badan oo noocaan oo kale ka mid a inaanu soo bandhigno. madaxweynaha iyo tiimka la shaqeynaya dowladda Puntlandba intaba waxaan isku dayeynaa inay shacabkooda dhegeystaan baanu runtii u rajeynaynaa. anaguna insha allah waxaan isku dayeynaa inaan ka qayb qaadano barnaamijyada dambe oo soo socda. waxaan uga qayb qaadanaynaa gobollada kale ee Soomaaliya, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay maamulada kale oo gobollada ka jira, hadday tahay ummadda Soomaaliyeed. waxaa loo baahan yahay in isku tiirsanaan. barnaamijkan waxqabad ujeedadiisa waxa weye in wax la qabsado, qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu ku nool yahay inuu istaago dadaal, inuu bulshadiisa wax u qabto, dalkiisa inuu wax u qabto, in dowlad kasta iyo dowladda iyo ummadda la isku xiro, in annagoo isku tiirsan oo aan qaybo iyo meelo kale ku kala jirin aan u istaagno inaan dalkeenna horumarino. barnaamijkeenni galabta waxqabad oo aynu uga hadlaynay isbeddelkii ka dhacay Puntland iyo waxa laga rajaynayo waxyaalaha mustaqbalka laga sugayo inay dowladdu qabato, ummadda Soomaaliyeed waxay ka rajaynayso shacabka iyo dowladda intaba, halkaas aan kusoo gabagabeynaynaa. barnaamijkan waxaa galabta iga kala qayb qaatay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Caasho Geelle Diiriyo oo iyadu joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. runtii aada baan uga mahadnaqaynaa. dhinac sidoo kale dhinaca farsamada Cabdinaasir Xarago oo dhinaca farsamada iga caawinayay, anigoo ah daadiyaha barnaamijkan Cabdirasaaq Gosol. waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. isma dhaafni waxqabad.